ururka saxafiyinta Soomaaliland ee markaa magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan Soota ayaa cambaareeyay xariga ay ciidamada sirdoonka ee Soomaaliland kula kaceen laba wariye oo ka mid ah kuwa ka hawlgala warbaahinta Soomaaliland. Gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soota Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa warbaahinta la hadlay. Warbaahintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay wariyahayaga Cumar Serbia. Gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soota Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu sharaxay darro ku tilmaamay xariga maanta magaalada Hargeysa uu geysteen ciidamada ka tirsan sirdoonka Soomaaliland laba saxafi oo magacyadoodu kala yihiin Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh Ibraahin iyo Cabdi Xasan Guleed oo ka kala tirsan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho iyo wargeyska Fore oo ka soo baxay magaalada Hargeysa. Labada saxafi oo laga qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyuhu waxa uu ku tilmaamay qaabka loo xidhay inay ahayd mid sharci darro ah. Laga xumaado runtii in maalin 10 laga balan waayo in saxafiyinta la iska xiro oo sifo sharci darro ah runtii lagu xidho. Si aad la socotaan maanta ciidamo ka tirsan sirdoonka Soomaaliland baa koox wariyaalo oo fadhida goobaha ay wararka ka doonaan runtii hotel xaraf agaarkiisa ah ama eryada imperial u dhow ku soo weeraray koox saxafiyiina iyagoo oo gaadiid ciidan wata. Runtii ilaa hadda dee dhacdadaasi lama hayo xaqaaqa ka dambeeyey ama waxa sababay, laakiin waxaan u aragnay guud ahaan baynu yahay dee fal lid ku ah xorriyadii saxaafadda iyo madax banaanidii saxafiyiinta Soomaaliland. Waad ogeedaan wiigan gudihiisa in mas-uuliyiintii qaranku ay ku dee andacoonaysay inaan war la tabin karin in saxafiyiinta dee tabisa la xiri doono. Runtii waad ogeedeen, waan ka mahadnaqaynaa bahda garsoorka runtii tallaabada ay ka qaadeen, laakiin haddii maalinaba ay arrintaasi halis muugdo oo xukuumaddu ay ka talaasuli wada runtii dee qaadaadka ku kacaysa runtii dalkan iyo ummaddan waxay u soo jiidayaan sumcad uma soo noqonaysa runtii oo ka saxaafad ahaan aanan diyaar u ahayn annagu in aanu doorkeega ka qaadano. Laakiin waxaad moodaa in xukuumaddii runtii iyo mas-uuliyiintii xukuumaddu ay mar walba fal lid ku ah qaranimada Soomaaliland iyo madax banaanida saxaafadda ee dastuurka Soomaaliland iyo xarka saxaafadda uba jiday inay ku kacayaan. Saaka wariyayaasha la xidhay intaanu ku ognahay waa laga wariyay nin la yidhaahdo wariye Cabdi Xasan Cabdi oo bulsho ka shaqeeya oo weliba qaybta arrimaha finance-ka ah oo goobta maqaaxida fadhiyada ciidamada sirdoonka xureen, sidoo kalena Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiyaha wargeyska Fore ayay isagana xidheen. Intaan ku ognahay dhacdadaas waxay ku dhacday ciidamada sirdoonka oo nin wariye ah oo kale la dagaalamay baa goobta ka dhacday. Dabadeedna iyadoo tii taagan tahay oo runtii arrintaa lagu guda jiro oo rag waaweyn oo kale saxafiyiin oo mulkiilayaasha saxaafadda ka mid ah meesha fadhiyaan arrintii ku jiraan bay haddana taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka iyo askar uu wato uu ku dalbaday wariyaashii kale goobta fadhiyey. Saasaa labada wariye iyagoo aan wax dembiya gelin runtii lagu xiray. Waxaan u aragnaa marka hore dee xukuumadda ama ciidamada amniga booliiska iyo baa dee runtii iyo si maxkamadda gobolka Saaxil ayaa shalay toole waxay iyaduna sii deysay saddex saxafi oo maalmo ku xidhnaa magaalada Barbara, taasi oo ururka saxafiyiintu sidan oo kale uu isagana ku sheegay sharci darro. Cumar Serbia, Somali Channel, Hargeysa.